wax dhal oo xoogso oo daaradhis oo kan same dan hargeysaa joogtaan, bal suuqa hargeysa si dhex taaga, raggii dhisay meeye. Waa daartii xaaji hebel iyo wati ilma hebel umaa maqlaysaan meeye xaajiyadii. Hadda subaxdii bal u fiirso magaalada dhow tonka meelahan aad tiraahdaan center field baan idhaa anagu, wasta almadiina, wadada hanweyga ee u socota magaalada bartamaheega ayaa subaxdii ma aragtaane rasha war oo zaxmada. Haddaad tiraahda dadka halkee tegaysaan, waxay ku dhahayaan waan shaqo tegaynaa, galabtiina wadada kale ayaa zaxmada u cidhiidhiya. Haddaad tiraa halkee tegaysaan, wuxuu ku leeyahay waan raaxo tegayaa, gurigaygii baan tegayaa, reerkaygii iyo ordaydii baan u tegayaa. Meesha shaqaduna waa meel gooniya, meesha raaxaduna waa meel gooniya. Adduyadani meeshii lagu raaxaysanaya maaha, halka shaqaa loo yimiday meesha raaxadu waa loo noqon doonaa. Waxay isweydiintale markaa war maxaynu u noolnahay? Dhallinyaroy xagaa ku socotaa? Noloshaadu xagaa ku socotaa? jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay, war waa tegaysaa ee waxaasoo dhammi waa maalmo, waxaasoo dhammi kam labistum, cadada siniin baa lagu weydiin doonaa, labitnaa yowman aw bacda yow, fasal ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin barhkeed, noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin barhkeed. Adduyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabta berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. Adduyada ma dhammaystirmayso. Ayuha ikhwa, hadafka aynu raadcaynayno adiga lagaaga baahan yahay hadafka wixii lagu gaadhi lahaa cilmiya, ragannimo ah, xoogsiya, dadaala, adigaa lagaa rabaa inaad la timaado. Adiga jid baa lagugu talagalay, guul iyo guuldarro iyo waxani waa iska meel soke. Adiga waxaa lagaa rabaa inay naftu kaa baxdaadoo rabbigaa caabudaya adigoo dariiqa saxa ahaya. Waxaa lagaaga baahan yahay as'ilada kugu soo beeganta nolosha inaad ka jawaabi karto, oo aad uga jawaabi karto hadafkii lagu abuuray wixii aad ku gaadhayso. Kelmadaydu markaa waxay ku kooban tahay nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamin. Bini aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliyo ciidda lagu guro unbuu dhargaa buu rasuulku yidhi. Adduyada lagama dhargo, ma dhargaysid, maxaa yeelay looguma talagelinba. Shahawaat, waxay bini aadanku u baahan yahay adduyada laguma dhammaystirin. Daar baa jirta lagu dhammaystira waxay naftu u baahan tahay.